inay hay hablaal ma sidnida laga sareysii inay hay allah saatri siisti hibadis simsamay sareeda tii sagal aruuriyad mid ilaah saciidkii hoos u banbaatay waxa tahay mid loo saro ku ciye ba saaciidi adigaan xumaan sabab inoo sirin dadkeeni adiga agoomi sirmiye saamiga oo qoray adiga aqoon loo saftay siiyay qalinkii adiga sabool iyo mid sare simay dadkeeni adigaan xumaan sabab inoo sirin dadkaagii adiga xilkaagii sugaan siigin marinkii kuwa saraha dhaadheer istaan naba salaamaynin siiblaha kuwaa fuushanee samaha wadaartay iyo kii dadkiisaba sitay saaray dhabarkiisa ninba wuxuu bulshada siistay buu saamigeed heli adiga dadkaagii adigaan xumaan sabab inoo sirin dadkaagii adiga xilkaagii sugaan siigin marinkii surma seegta adigaan lahayn ama safaadayn adigaan sagsaag iyo aqoon saami kara doon adigoo hoggaankeena sare saa ka aaminay adaa qaranka saadka u hoyaan lagu saluugayn samcad iyo karaamada adaa maanta noo sida adigaa xilkaagii sugaan sheegin marinkii siilaanya socodku u baxay ama saqaafiyey safarkii intuu gaadhay uu eebbesulan siiyey soodii u maraayaba aday kugu salaameen samawada aday kuu baxsheen kuna sibooreen sahan iyo adaa noogu maqan meel samuulada sanawaadku noo soo socdana waa ku sugaynaa adigaa xilkaagii sugaan sheegin marinkii saba laga hayaamiyo dalkoo haadi socon weeyey soofkii abaaraha dhacee nugulku uu seedhmay surmi iyo haraad iyo jidkoo siigay iyo boor leh subax hore salaad duhursaq dhexe oo la wada seexday suuryo adagadaa noo maraan socod ka daalayn adigaa xilkaagii sugaan seegin marinkii saraakiisha oo idil markaan saa wada eegay inta qaranka loo saanyadaad ugu sarraysaa adigaa xilkaagii sugaan seegin marinkii maalintay sinaateen arlada saacba laga waayo ee salowgu yeedhaayo ee samadu qiiqayso anigaa sarreeyey markaan beeni soconaynin sidka aniga iyo buuri markaan la isku siinaynin nimba samafalku geystay buu sahayan doonaa ajarkaad samaysiiyo markaa qaada sooryada sahariirka aakhre walaal eebba kuu sahal ku salaamad yeel eebbehen waa ka sugaynaaye xisaabaad kaasa wada saxmo silic lagaadah qiyaamaha sabool iyo ha noqo soobir iyo cayb malaa'iig ilaah soo diro amar la soo siiyey sacabada intay kuu luleen soo dhawow tidhi samsamey salaamada jannada aayar lagu saar anna waa sidaan doonayo sare lagu qaad safkii nebiga raaciyo intuu eebba saamaxay rabbi saatir weeye halkaa kugu abaalsiiyey aamiin insha allah ilaahay inaga aqbalay ducada way galabsatay oo way karaamaysan tahay la ladhi maaye way dhammaystiran tahay ilaahayna hawshiisa aadiyey cimriga iyo caafimaadkaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh